kulanka laba geesoodka u dhexeeya dowladaha Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isla markaana muddo 4 maalmood ah uga socday xarunta baanka dhexe ee magaalada Wajale kaasoo lagaga hadlayay sidii looga arrinsan lahaa sixir bararka ka jira magaalo ganacsiyeedka Wajale iyo qiimo dhaca ku yimid lacagta birta oo saameyn ku yeelatay ganacsatada magaaladaasi ayaa laga soo saaray heshiis warmurtiyeed oo ku aadan sidii amuurahaasi loo xakameyn lahaa. Kulanka oo ay kala hogaaminayay wasiir ku xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddoomiye ku xigeenka baanka dhexe ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil oo warbaahinta la hadlay waxay faahfaahin dheeraad ka bixiyeen heshiiska ay labada dowladood wada gaadheen ee ku aadan amuurtaasi. Waxaan maanta halkan u wada taaganahay in aan iclaamino TV-ga ama aan ka sheegno qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyey kadib markii aan soo dhamaysanay safar aan ku gaadhnay dowladdeena Soomaaliland oo 4 maalmood noo soo socday. Waxaan rabnaa in aan halkan uga sheegno bulshadeena labada dhinacba qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyey labada dhinacba. Qodobadaas waxaan rajaynaynaa insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo sida aan ku rajaynahay inay inoogu taabagalaan oo inoogu dhaqangalaan haduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha baanka dhexe Central Banka inuu inoo sheego qodobada uu isagu inoo iclaamiyo haduu Ilaahay yiraahdo. Sida ay wasiir ku-xigeenku u sheegtay marwo muddo 4 ayaa waftiga nala joogay. Waxaanaanu isla eegnay oo dhinacyo badan aanu iska taagnay duruufaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee kusoo kordhay degmada Wajale. Waa hawlbalu ah hadday noqoto dhaqaalaha Soomaaliland iyo dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaba. Wadahadal ku salaysnaa is-afkarad, walaalnimo iyo daacad ayaa kadib aanu kasoo saarnay qodobo 5 aanu jecel lahayn in laga wada shaqeeyo maamulka degmada ee labada dhambaana ay hareeraha iska taagaan. Aynaanu aragno in si dhaqso uu fulo qodobadaan idin sheegi doono dhammaantood waa qodobo aanu isla qaadanay. Aanaanu u aragnay in danta dhaqaale ee guud ahaan labada dal ay ku jirto, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Soomaalilandba, iyadoo aan uga mahad celinayno oo aanu rajaynayna inaanan ku guuldaraysan inaanu si fiican usoo dhaweynay waftiga, aan idin akhriyo qodobada. Kasoo koobnay mabaadi'da guud ee iskaashiga dhaqaale, dhaqan dhaqaale, nabadgelyo ee labada dhanka dhexeeya, waxaanu isla gaaray isula qaadanay haddaanu nahay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobka koowaad waxa weeye in la nidaamiyo suuqyada lacagaha iyo maaliyadda ee degmada Wajale, in si dhaqso ah lambarlada, in si dhaqso ah wax looga qabto sicir bararka uu keenay sarif bararka ku yimid lacagta birta ah. Qodobka saddexaad isna waxa weeye in si buuxda looga wada shaqeeyo xasilinta dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo lacageed ee labada dhinac. Qodobka afraad in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shaqsiyaadka iyo shirkadaha ku lugta leh xasilooni darrada suuqa sarifka ee degmada Wajale. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyana waxa weeye waxaa la abuuray guddi farsamo oo ka shaqeyn doonta deganaanshiyaha, adkeynta iyo dabagalka suuqyada ganacsiga, lacagaha iyo maaliyadda ee labada dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kubaddu maanta dhanka inay taalaa haddii aad tihiin maamulkii labada daamood ee degmada Wajale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wada shaqeyn wanaagsan iyo guul baan dhammaan labada dal iyo labada deegaan baan u rajaynaynaa. Inagoo intaa kusoo gabagabaynayna waftiguna ay safar dheer oo shalay maantaaba soo galeen, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Cabdiraxmaan Abdillaahi, Fantastic Ariel TV. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri karta goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.